الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أرضي ومرك له يا عشرة ذني أغلظ الصدحات أو فصل كصدحات يدك سكسرة وما أنت يا متكم إذا عشرة ذني تحنها وحام بلا بدونا أما ما أنت لجن دونا هدي رحمانك منو قدره قرار سبان كسبان ليده هذا قرار كان سبان كسبان واحد تريي رب النحريس دي شنها وجود غ فارح نور وعيس فارح وشيدد وقرار كانوا تريي واحد هاي إنه كتل ما بحنا يي هيركي وقارسيس ناد القات كيس يقفني ما فارح واحد رشة يكون يسديد بقولي يتضبط كي وحنو قيريو دي أما أي بوف صد يكون يسقال بقولي يشني يصدن كي أنت إن أنا أقول الجلين عشر كين يشرح حديثا وغير أربعين نري وقيب كم إذا قيبه سوغانت وحلب به يهيا ما يسكو قيب نقدان غير أركم مركل جو الرمي يو وحب ميسان كغير أركو أوده هيا سديد يا سديد إلا لبي يا تما شكل تدعو كستوى حسوا كلا سديد إلا لبي يا تما شكل اسمها غير أركو shaqaladii suu waa inta tudu kasta sidee shaqal kama yaraado 12 shaqal kama bato waan arki doonaa intaan qorno waa haldudle ama uu haldhaca haldudle ama haldhac macnaheedu waxa weeye tudu kasta ama meeris kasta hal xaraf oo xarafka xaraf raaca laga tirinayaa yahay ba mar soo gala wuxuu u qormaa hab dhisma gaabana idinku buugaagtiina ba haysataan halkaas baana si fiican uga arki kartaan قرار كان سبان كسبان أرضي وح مهمة إن مركز تحها الله دجانا يا أمام معصدر الله دجانا يو أفر قطب أدم سكح ذكوه هيسان مركز تقع تحلا دجانا يو أفر قطب إن تقانن ومهم كو تحدا ما سيهن كتيري أما هلابور كتيري مجيس أوصد حن إن تقانن ومهم قيب كم إذا تاريخ دنالوشيسا إنا تقانانا ويفي عانتاي لكن قيب تلابادة مهم كهي وحويان وشيدادة وهلابور كاسي تحدى أتريا إنا تقانانا واتلابادة مهم كه وايو تحكستا وشيدة قاربا لوتريا قضب كسدحادة مهم كه إنا تقانا وحويان إريادة كوشرا تحدى إريا أذاك ونلاشي وما تبرجيني هو استعمال شرين أديكسين شرين باكو شرا إريا ذا يم عنه ذين التقانة ومهم قطب كأفراد حويا تدعيك استو إسكحر لنا به معنى جاري قد بياني إن تدعي ذا معنه ذي يم مركا معنى هاي سمايني التقانة ومهم وأنا ذي فعلا يا أفرت على قطب أرضك استو إن التقانة ومهم يا مسكح ذكويس هذا وقرار كان فارح نور وعستريي ee u jeedadiisu tahay dulqaadka waa maxay sababta aan u dhiganeyna tix kasta oo manhajka ku jirta sabab iyo ujeeday leedahay aadamuhu nolosha uu wada nool yahay waa mid dib leh marna dheef leh waa mid waaya aragnimo leh marna wax isu sheeg leh muhiimadda nolosha waxa kamid ah marka ay turunturooyinka noloshu ka hor yimaadaan ama cidi hagardaamo iyo dhibaato ku geysato inaad dulqaadkeeda lahaato cidii aad ka damacdo cidii aad ka dareento inay halis iyo hagardaamo kugu wado inaanad markaba ka aargudani aad u dib dhigto aad u dabciso waa ujeedada aan ka baranayno ama ka faa'iideyna geeraarkan Soomaalida maahmaaheedana waxa kamid ah ninkii sunku siiya subag baa la siiya astaamaha gobonimadana waxa kamid ah saamaxaad godobeed wax la yiraahdo ta bedelkiida waxaynu ka faa'iideynaa geeraarkan ama u baraneynaa ujeedooyinkiisa kamid ah in aanad adiguna dadka ku tacadiin hadii lagu tacadiyo inaad ka dulqaato noqdo hadii dib lagu geysto inaad ka dulqaato noqoto hadii cid ee alqaaf iyo dhibaato ka soo gaadhay inaad ka dulqaato noqoto hadii تبدل كده إن أنا تكلبت كيسانية نقل إن أنا تكلبت لوض القاعدة نقل إن أنا مرة والبكاء أدقوا تبع سنة أنت موجيات تكلبت كسعودة نقطة أصل بدد ما دبتها سيكو جرتها كيرار كينا السبان كالسبان
tuduucyadiisa haddaan u qallo rag sabaan ka sabaan baan samaanta u badiyaa hadduu saakimi waayo salli baan u dhigaa iska seexa idhaa hadduu saakimi waayo caanihii hasha suuban baan saddex goor u lisaa ku sarriiga idhaa arday u fiirsada rag marka uu leeyahay dad buu u jeedaa caadiyan laakiin cidda nolosheenna hore isqaban jirtay arrimuhu dhex mari jireen loo garqaadi jiray had iyo gooraale maslaxadooda laga tilin jiray ama markay isku dhacaan la kala guri jiray ama maaragtay goobaha hirdanka iyo khilaafka ku kulmi jirtay rag uunbay ahaayeen laakiin marka caadiyan dulqaadka laga waramayo dad oo dhan baa dulqaad u baahan walaalkaaga kaa yarba u baahan walaashaaba u baahan haddii aad la kuuro yahay bulshada aad la nooshahayba u baahan hadday marka ragga reeraha laga waramayana dee qoysaskoodaaba uga baahan yahay haweenkooda rag sabaan ka samaan xilli ka xilli waqti ka waqti maa samaanta u badiyaa hadduu saakimi waayo iga hakan waayo iga joogi waayo wanaagaas deeqi waayo salli baan u dhigaa iska seexa ila salligu waa gogol waagii hore la isticmaali jiray halka hadda cawda iyo shamacyadii ay inoogu jiraan inoogu jiri jirtay bulshadeenna hore geedna laga samayn jiray salli baanu dhigaa gogol baanu dhigaa iska seexayna hadduu saakimi waayo hadduu intaa ku joogi waayo caanihii hasha suubaan baan saddex goor u lisaa ku sarriiga idha suubaan waa hal magaceed waxaad maanka gelisaa xoolaha laba goor baa la lisaa habeenkii iyo subixii ninkan dartii buu leeyahay hashayda caanaha badan ee suubaan la yidhaahdo baan saddex goor u lisaa habeenkii u lisaa duhurkii u lisaa subax si uu afur oo quraaca iyo hadhimo oo qada iyo xaraado cashaaba uga helo hadduu saakimi waayo hadduu caanaha ku joogi waayo sumalkii rugta joogiyo isagoo baan u qalaa sumalku waa wanka idaha tarmiya ama wanka idaha lagu daro sumalkii rugta joogay reerka joogay sumarka waxa reerka ku soo reebay inta badan isagu maqashuu la daaqaa oo sumarku waxa idaha waa laga marna waa la shakaalaa lag hor iyo lag dambaa la ysku xidhaa maqashuu iskala joogaa haddii uu idaha ku jirana xamil wax la yidhaa baa loo xidhaayo wuxuu leeyahay isagu wuxuu ka mid yahay labka waxaa loo qeybiyaa araqooq iyo uurqooq iyo aminqooq isagu waa araqooq marka isaga inta badan si aanu idaha mar walba u saaran awoodna labka kale aanay lahaynna wuu leeyahay waxaa la yidhahdaa boqol idaabuu hal habeen tarmi kara ama hal mar sumari kara sumalkii rugta joogay wankii reerka joogay iyo sagob baanu qalaa sagobku waa orgiga weyn ee isaguna ma aragtay xoolaha riyaha tarmiya sumalkii rugta joogiyo sagob baanu u qalaa wanka isaga aan waxba tarmin waxaa loo yaqaanaa malooli sida ku jirtaa heas ciyaaradada idahaba maloolligu meelahaasuu ku shiriyaa maqashana wax kuma laha sagobkuna waa orgiga weyn isaga ka aan waxba tarin ama waxba tarmin karin waxba tarmin macnaha aan idaha saaran riyaha saaran waxaa ladhahaa qubli riyadaasi kala leeyi dee awrkana waa garanaysaano isaga waxaa ladhahaa koron ka geela ku jira ee tarmiyana waxaa ladhahaa baarqab dibiga aan isaga waxba tarmin karin waxaa ladhahaa baqay halka ka kale laga yidhaahda jamal marka erey bixintaasi xooluhu kale leeleeyihiin sumalkii rugta joogiyo isagoo baanu qalaa markii uu caanihii hasha suuba ku joogi waayey ayaan siri malaha cad uma baahna caana sii buu leeyahayo wanka iyo idaha wanka iyo riyahan u qalaa sumalkii rugta joogiyo sagobkaan u qalaa hadduu saakimi waayo hadduu hilibka iyo cadahana ku joogi waayo sarigii cadameed baan subaga ugu bataa sari waa subag waa bariis cadan laga keeni jiray waa bariis buu leeyahay subagan sarigii cadameed baan subaga ugu bataa ku sarriigayna ereyga sariig laba macno u leeyahay halkan mid buu ugu jiraa macno kale uu leeyahyna wuu jiraa ereygaasi xishood buu la macnay sariig waa xishood sida ku jirtay tixdii yamyam saaxiibnimaan ahay cadowgayga lama simo sacabada ma hoorsado inkastoo sabool ahay sacabada ma hoorsado ee waan sariigtaa soomaali baan ahay tixdii ku jirta allah unaxariista yamyam markaa sariig halkan
xishoodu kuma jiray ka jabeel buu ugu jiraa sariga cadameed baan subaga ugu bacaa ku sirriigay igaga ha kaamay igaga joog haduu saakimi waayo haduu saakimi waayo haduu intaan ku joogi waayo gabar suurad wanaagsan baan surrada ugu dhisaa gabar suurad wanaagsan gabar muuqaal qurux badan buu jiraa baan u guuriyaa surrad waxa la isku yidhaahdaa agabka aqal Soomaaliyeed ka dhisan yahay inta duubanta hararka kabada aloolka intaas la isku raacay sida hees ciyaareed ku jirtay surrad baa la duubo waxa loo sidaa gabadh mahmahadisiin mahmaha silsiladisiin leedahay loodan jiray Cabdiraw iyo Cabdiqays iyo Dhaxmariin waxa ku jiray awrkeena suluban surrada iyo loolka iyo soo saaray dhigahay qabayuu ku seegin marka gabadh surrad wanaagsan baa surrada ugu dhisaa aqal ugu dhisaa macnaha gabar wanaagsan baan siiyaa waxa saabal ninkaasi inuu xididnimada kaaga joogo xididnimaduna Soomaalidii hore qiimay ku lahayd waxa ugu badan qiimaha uu keenayna wuxuu ahaa deegaanka kala fog baa laga guursan jiray barigii hore iyadoo ay tahay muhiimadda gabadhu leedahay xididnimadu gabadh suurad wanaagsan baan suurada ugu dhisaa haduu saakimi waayo haduu tan igaga joogi waayo xoolo gooni u soo fiyo sadadaan ku laraa xoolo gooni u soo foojeedo xoolo gooni ugu foofo gooni ugu dareera gooni u soofkaasi badnaan bay muujinayaan xoolo badan oo gaar isaga ugu dareera ayaa siiya sado sadada waxa la yiraahdaa xooladii bari xoolo bariga hore suldaamada ama boqorada qaadan jireen looguna talagali jiray sanadku markuu sanad kasta markuu dhamaado dadka xoolaha leh suldaanku u taliyo qof boodne xoolaha laga soo qaashiray sidee u kala xoolo badeen mid san hanayf mid toban naf mid boo hadhowba suldaanka loo keen jiray suldaanku xoolaha waan u dhaqan jiray isla dadkana dib ugu kala furan jiray cida is haysata uu ku kala maslax jiray cida faramarana doonaysa inay guursato uu ka xoolo bixin jiray cida iyadoo aan waxba haysanin ma aragtay dhibi la soo dirsto cid iyadoo xil xumi markay dhacdo maal iyo muqoonaba suldaanku ka bixin jiray xoolaha marka sado waa xoolaha suldaamada la siin jiray xoolo gooni u soo fiyo sadadaan ku laraa haduu saakimi waayo haduu taana ku joogi waayo seedow mood iyo salaantaan u bacaa erayga mood af Soomaalahan waa mudane gabagii waxay ku jirtay saahid qamaan cali inaan marab rakala loo shushubay wax uga meeleeyo aan meesha taagnahay aan murudna leefayni aan mayda xaanigu xidhnayn maylima u qaato aan waliba mood iyo salaan ula maleegnaado mood waa mudane waa eray maamuuseed seedo mood iyo salaantaan u baxa ninkii intaas oo dhiba aan ka tirsanayay waa salaama eray maamuuseed baan ku jiraa inaan boonaga aan siiyo kula xidid xoolaan ugu daray anaha waxay muujinaysaa uun cida dhibi igaga timaado dheef baan ugu bedelaa waa astaamaha gobonimada laakiin hadday diiqi weydo aakhirka salaadaan la labaayo salligaan cuskadaayo maydal suulal madow iyo sulub eeba ku joogtaan sarartaa ku dhuftaayo sababkan ka baxshaayo markaasuu salimaayo igu saaki noqda waa daarday u fiirsada idinku buugaagta haysataano casharkan aan sharaxay kala socotaan ninkii uu intaasoo wanaag u soo falay intaasoo waxtarna u soo sameeyay markii uu wixii uu wanaag ahaa ka digi waayay buu yidhi dadka laba loo qaybiya maayo waa qowl yaqaan iyo qaar yaqaan ba qof baa hadalkaad wax ugu sheegta qaata qofna hadalkaagaasi kama dega laakiin dirbaaxadaada ka deeqdaya qofna waa qowl yaqaan midna waa qaar yaqaan oo marka burka laga waraabiyo ayuu miirsadaa oo waa halkay mahmaha qaar ka yiraahdaan soo joog ninkii laga waayo soo chief baa laga helaa ama ikabay bay ku jirtay warankaagu ruuxaan u mudin weed la marin waa nima warankaa gelin waa dhaama gasho mahmaad yahay wuxuu leeyahay faarax markaan intaasoo dhin ninkaa u falay ay waxaas maskaxdiisa iyo maankiisa mari waayeen tii uu fahmayay baan kula dhaqmay salaada la laba waa kala haway subax horan la laba salligaan cuskada nabiga ku salli alayhi salatu wasalam ilaahow intaas u dhan baan soo wanaajinayay ninkani wanaagii qaadan waa
ميد السول المدو ميد لو أنواع كم إذا فرتها ولي بو أنواع فرتها الله بعده وده رجع فرتها فرسك برور خلي ربع وده رجع فرسك كارين تلا بعد كشرا ميد اللي هذا ولي بميد الشلب مدو بشيء ميد السول المدو ميد الشلب مدو بوش هذا حرف راع عصا فرته صول مريقوب إليه ميد ذي السول المدو يسلب إيه بكتشوك تسلبه وأنواع ورمها كم إذا إيه بدو وأنت برتع سلبنا وأنت ليدا هذاين لقب صدق سلوب ايبا كود شوكتان واسمايدا سلوب كود سلوب ايبا كود شوكتان سررتان كود افتا قيدة سنببقان كبحشا مركز سلما يؤذي ساك النقضة نكي يوحي يؤدن يلي وايو قادن واي مركز سلوب دايتنا اما قلايو ما عرقتوان كو اقول هاي لهذا قيرار كان وشيدة وقبضان ايان كفهمينا وحويان طلقات كايوان هكيسا قيرارك جب جبهنا وحاسك قران سامرك وعدة الله دلقات دلقات كل دقيق وعيو إنها قردام ضد دقيقته لكن مهمة إنه حويان إن أي نمر كهارة وما دعتي لباتك عقدت معده ودلقات تدوينا جسود كسرعته أرتاي هل كاسنا كتشوشينا قيرارك إني سبان كسبان يا فارح نور والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.